ninu dhashay waddanka Eritrea oo la raadinayay ayaa loo gacan galiyay Talyaaniga waxana loo haystaa dambiya in dadka uu tahriibin jiray si sharci darro ninkani waxa lagu qabtay gagida diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa isagoo u safrayay dalka Australia sida ay sheegeen booliska Talyaanigu Gabriel Mehdin Temeshgen Gebru oo ashan iyo soddon jir ayaa waxa uu ku eedeysan yahay in dadka uu kala tahriibin jiray dalalka Ethiopia Eritrea Sudan ilaa Libya iyadoo Libya uu ka saari jiray doonyo u qaada dalka Talyaaniga ninkani ayaa muddo sanado waxa raadinayay booliska magaalada Palermo ee gobolka Sicily ee dalka Talyaaniga waxana Addis Ababa lagu qabtay isagoo isticmaalaya baasaboorka Australia in la soo qabtana waxa ka wada shaqeeyay booliska caalamiga ee Interpol iyo booliska reer Yurub ee la yiraahdo Europol Talyaanigu waxa weeye meesha ugu dambeyn ay dadka geeyaan kooxaha wax tahriibiya fadhigoodu yahay Libya waxana qof kasta ay ka qaataan kumanaan dollar iyagoo saara doonyo ka gudba badda Mediterranean-ka todobaadkii horena dawladda Ethiopia waxay ku wareejisay waddanka Netherlands nin kale oo u dhashay Eritrea oo isna lagu eedeeyay in dadka uu tahriibin jiray isla markaasina uu dadka inta uu ka kaxeeyo Eritrea uu geyn jiray si sharci darro ah Netherlands ninkani oo magaciisa aan la sheegin ayaa waxa uu magafa ahaa intii u dhaxaysay 2014-kii ilaa 2020-kii tobanaan kun oo qof oo ka tagay dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa tobankii sano u dambeeyay waxa loo tahriibiyay Talyaaniga. Qaar badan oo dadkaasi ka mid ah waxay ku dhinteen lama dagaanka u dhexeeya Suudaan iyo Liibiya iyo badda Mediterranean-ka ee u dhexeysa Liibiya iyo Talyaaniga. Waaw, wasbirkiisu fiican saaxiib. Wadkeeshi samaa? Maasha Allah. Saaxiib maxaad ku shubtay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa,